calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeel ka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo qamiis ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qaraxo gano maanta ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay masuulkii ka badbaaday qaraxii muqdisho maanta oo la ogaaday qofkii lala damacsanaa wararkii ugu dambeeyay qaraxii maanta ka dhacay muqdisho ayaa waxaa la soo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac xoogan oo geystay gaadiid ay ciidamada asluubta wateen ayaana la sheegayaa in la qarxiyay waxaana la soo sheegayaa in taliyaha asluubta jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan uu halkaasi ka badbaaday gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada hodan cabdikaafi yuusuf nuur ayaa saxaafadda u sheegay in 4 qof ay dhinteen waxaana ku dhaawacmay 5 kale oo askar u badan gaariga uu qaraxa haleelay ayaa ahaa cabdibile balse baabuurka taliya mahad oo qaraxa lala rabay uu ku xigay cabdibilaha islamarkaasina halkaasi uu ka badbaaday sidoo kale mooto bajaaj darawalkeedii waday ayaana la sheegaya in halkaasi uu u geeriyooday qarxii halkaasi ka dhacay al-shabaab ayaa durbadiiba sheegatay weerarkaasi qaraxa waxaana la soo sheegayaa in ay askar badan ku dileen qaraxaasi sida ay warbixinta ku sheegeen si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreeya qarax noocan oo kale ah oo ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada muqdisho qaraxyada noocan oo kale ayaa waxaa lala eegtaa saraakiisha iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee mara wadooyinka ka mid ah magaalada muqdisho islamarkaasina qarax ayaa loo geliyaa wadooyinka dhinaceeda dhinaca kale hindiya oo safiirkeedii kenya usoo bedeshay soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee hindiya ayaa safiir cusub usoo magacowday soomaaliya sida ay shaacisay wakaaladda wararka ANI qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka hindiya ayaa waxaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabay dr firander kumar bawl oo bedelaya danjirihii hore ee dalkaasi raahul oo tan iyo diseembar 2018-kii wakiil ugu ahaa soomaaliya kuna shaqeyn jiray dalkaasi kenya dowladda hindiya ayaa sheegtay in safiirka cusub uu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda ahay wuxuuna kasoo shaqeeyey dalalka kenya romaniya iyo moldova dr firander ayaa haatan ahaa safiirkii hindiya u joogay dalka kenya waxaana loo magacaabay bishii agoosto ee sanadkii 2020-ka iyada oo sababta loogu soo wareejiyey soomaaliya lagu sheegay inay tahay inuu yahay waayo arag sii xoojin kara xiriirka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dowladood ee soomaaliya iyo hindiya sidoo kale waxaa wasaaradda arrimaha dibadda hindiya shaacisay in safiirka cusub uu ka degi doono nairobi halkaas oo uu horay uga shaqayn jiray safiirkii ka horreeyey danjire firander kumar bawl ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo gaaro magaalada muqdisho si uu waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ugu gudbiyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo soomaaliya iyo hindiya ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo xiriir soo jireen ahi oo dhinacyo kala duwan leh sida caafimaadka waxbarashada iyo adeegyo kale dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo la kulmay musharixii labaad maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble oo sii wada kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta dalka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga gurmad dr cabdinaasir cabdulaahi maxamed kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dhowrista xasiloonida dalka sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ra-iisul wasaare rooble ayaa shalay gelinkii dambe madaxtooyada ku qaabilay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta waxaana ay ka wada hadleen tabashada la xiriira dhanka doorashada iyo sidii loo xalin lahaa maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble in uu la kulmo musharaxiinta madaxweynaha ee tabashada ka qaba arrimaha doorashooyinka si xal looga gaaro waxaa la filayaa haddii macquul ay tahay inuu la kulmo xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo rag kaloo badan oo ku jiro ra-iisul wasaarihii asiga ka horreeya ee xasan cali khayre fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ma musharax madaxweyne mise malxiiska madaxweyne farmaajo baqdaadi oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax islamarkaasina 4 sano uu la soo shaqaynaya madaxweyne farmaajo iyo hadda kasoo horjeesta waxa uuna yidhi madaxweyne farmaajo 4 sano dhiig qulqulaya ayuu joojin la'yahay islamarkaasina iminka madaxweyne ayaan isku soo sharaxaya ayuu yidhi wasiiru dawlihii hore ee madaxtooyada cabdiqaadir sheekh cali baqdaadi ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya wasiiru dawlihii hore ayaa sheegay hankii dowladnimada loo hayay kadib doorashadii 2017-dii uu jabay hirgelina waayey laguna guulaysan waayey in horumar laga gaaro joojinta dagaalada iyo dhiigga baxaya
isagoo sheegay inay Soomaalidu weysay hoggaan khibrad iyo faham dawladnimo laba leh taasoo ula jeeda in madaxweyne Farmaajo uu gabi ahaanba ku fashilmay hoggaaminta dalka 4 sano oo dhameystiran waxaan garab iyo gaashaan u ahaa madaxweyneheena ee xilka haya madaxweyne Farmaajo hase yeeshee kuma guuleysan 4 sano kadib inuu noo xaqiijiyo hankii aan lahaynay maadaama aan awoodi la'nahay 30 kilometir oo magaalada Muqdisho ku xeeran inaan si xurriyad ah ugu talaabno digi shacabka Soomaaliyeed wali wuu qulqulaya ayuu yiri musharaxa cusub oo wax qabad la'aan ku eedeeyay madaxweynaha xilkiisu sii dhamaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in ummadu ay rabto cid hoggaamiso ee aysan doonaynin cid xukunta taas oo ku dhalisay inuu isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya isuna sharaxo xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa arintaas u fahmay inuu malxiis u yahay madaxweyne Farmaajo maadaama doorashada uu boobayo asigana in muddo ahi oo gaashaan iyo garab u soo ahay hase ahaatee ninkan ayaa iminka ee daanay miidiyaha u soo mariyay madaxweyne Farmaajo dhinaca kale xog culus Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame iyo Mr. Roble oo kulan xasaasi yeeshay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa faahfaahin looga bixiyay kulan uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame kulanka ra'iisul wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo ahaa mid uu dalbaday ra'iisul wasaaruhu ayaa ka dhacay xafiiska waxaana diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xisbiga wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomidda doorashada daahfuran oo si nabdoon ku dhacda xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadeed oo dhammi xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyad jab ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa la sheegayaa inuu kulankaasi wakiil ugu ahaa golaha uu ka tirsan yahay ee midowga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Ra'iisul wasaare Roble ayaa mar kale xaqiijiyay sida uu diyaar ugu yahay inuu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu uga dhageysto talooyinkooda loona sii ambaqaado qabsoomidda doorashada loo dhan yahay ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Roble Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa isna qoraal uu ka soo saaray kulankaasi uu la yeeshay ra'iisul wasaare Roble waxa uu sheegay inay uga wada hadleen khilaafka doorashada isla markaasina uu ballanqaadyo sameeyey waxa uu yiri waxaan xafiiska kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxaana ka wada hadalnay tabashada doorashooyinka ee la xiriirta guddiyada arrimaha Soomaaliland gedo wuxuuna ballan qaaday in uu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad ahi oo daahfuran leh ku dhacdo waxaan kaloo ka wada hadalnay xurriyadda ololaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha iyo dibadbaxayaasha iyo in laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame musharax Cabdi Shakuur warsame ayaa xubin ka ah golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo aad u diidan hannaanka ay dowladda federaalka u hirgelinayso arrimaha doorashooyinka dalka waxaana la sheegay in kulankani ay iyagu u soo wakiisheen si kastaba ha ahaatee lama ogo in ra'iisul wasaare Roble uu la kulmi doono Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed sidoo kale khayre in ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid